agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xilgeeye oo inta badan shacabka Soomaaliland la wadaaga xogta maalinlaha ah ee caabuqa coronavirus ayaa waxa uu shaaciyay 6 kiis oo cusub oo Soomaaliland laga helay 24 saacadood ee u dambeeyay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo ka hadlaya ayaa waxa uu waxa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24 saacadood ee u dambeeyay ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin 6 xaaladood oo 6da xaaladood 4 ka mid ah ay rag yihiin halka 2 ka mid ahna ay dumar yihiin. 6da xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan 4 xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo 2 xaaladood oo magaalada Burca ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan 5 xaaladood waxay ka soo jeedaan Soomaaliland halka uu qof ka mid ah ka soo jeedo waddanka Bangladesh qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno xagga da'da 5 xaaladood 6 xaaladood ee soo kordhay 2 xaaladood oo ka mid ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir halka 4 xaaladood kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka 4 xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50 halka 2 xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay marayaan 40 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunka ka ladnaaday waxa ay marayaan 7 xaaladood oo la hubiyay inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaarka lagu hubiyay. Tirada dhimashadu waa intii hore waa 5 xaaladood wax dhimasho cusub oo 24 saacadood ee u dambeeyay dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno hawlihii ay wasaaraddu waday, hawlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan 24 saacadood ee u dambeeyayna waxa la hubiyay oo laga hubiyay calaamadaha xanuunka sida xumada 2,264 qof oo la socday baabuurta ganacsiga halka aan la arag wax xaalada ama wax xumad ah oo dadkaasi ka jira ama qof la reebay ama la karantiinimeeyay. Tirada karantiinka inoogu jirtaa waa 46 qof ayaa weli inoogu jira karantiinka halka aynu dadka iska soo diiwaangeliyay inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan sistemka ay wasaaraddu samaysay ama website-ka wasaaradda ku dhex jira dadka isku sii diiwaangeliya online-ka ahi waxa ay marayaan 794 kaadir oo wata xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Dr. Xirgeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland rusqadii kala noqotay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kaasi oo mas-uul ka tirsan xaruntaasi caafimaad oo shalay warbaahinta la hadlay isagoo dhaliilay hannaanka uu shaqeeyo ishiinka lagu baadho caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Dadka hadlaya oo wax ka sheegaya shaybaarka qaranka Soomaaliland oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiira dhakhtarnimo ah laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo leh aqoon baan u leeyahay waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya oo ay inagala shaqaysay ama ay soo iibisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa soo iibiyey oo keenay oo soo hubiyey oo taskareeyey ilaa iminkana inala jooga oo inala shaqaynaya hay-adda caafimaadka adduunka. Hay-adda caafimaadka adduunku waa marjaca loo noqdo marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca tayada iyo hadday tahay dhinaca certification-ka ama aqoonsiga. Waa hay-adda loogu noqdo aan aad iyo aad uga xumahay qof
ganacsanaya wadanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka oo waliba waxa uu yibinaya aanay ahayn wax ay hay'adda WHO ay certify gareysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan inuu duro sistemkii caafimaadka ee wadanka lagu maamulayo dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay oo uu ku shaqaysanayay oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay, waxaanan u gudbinaynaa hay'adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Soomaaliland oo waliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tansaaniya iyo Madagaskar ma aha waxa adduunyada waa lala wada socdaa, ma aha wax la isku raacsan yahay oo dunidu ay ogolaatay, cambaareyn weynina way ka timid sida ay wax u wadaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.